assalaamu calaykum waraxmatullahi tcala wabarkaatu maalin wanagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalinimo sabtiha bisha agastna o sagaal iyo toban sanadda labada kun iyo sadex iya labaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynaha <manyangly> maamulka khaatumo oo si toosa u hogaaminaya dagaal lagu qaaday saldhiga goojacadda iyo weliba qeybo ka mid a ciidanka somalilan ee kusugan galbeedka magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadaya dharaaqyada ciidan ee haatan ka soconaya magaalada laascaanood iyo weliba gobolka sool oo madaxweynaha ama guud ahaan hogaanka c khaatumo uu si toosa isagu haatan uu gacmaha ula soo galay kadib markii eeda badan loo jeediyey ciidamada khaatumo ee kusugan magaaladaasi laascaanood iyo xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqanka ee isku xilqaamay in ay xal u keenaan buurta gacanlibaax iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan oo la sheegay in la kala diray kadib markii ay sida sheegeen ay wax ka socon waayee dhanka madaxweynaha somaliland muse biixi cabdi oo haatan isagu doonaya inuu isku diyaariyo dagaal adag oola galo kooxdaasi iyo wararkii ugu dambey nagasoo gaahaya buurtaasi gacalibax ayaa neegi doonaa xili saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada somalilan ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu soo qabtay qaar kamid ah ciidamada buurtaasi gacalibaax taliya oofureen ay ciidamada somalilan haatan ku daba joogaan sidii ay kusoo qaban lahaayeen waxaana la sheegay in ay haatan bilaabeen howlgalkaasi la doonayo in oofureen lagu soo qabto

uu isku bedelay dagaal aada u xoogan oo ay askar badani ku dhinteen iyo worarkii ugu dambeeyay howlgalkaasi iyo weliba waxaa lagu haysto genaraalkaasi ayaan eegi doona qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha ama hogaanka cc khaatumo ee dhowaan la doortay ay haatan bilaabeen inay si toosa ay u hogaamiyaan ciidamada khaatumo ee kusugan magaaladaasi laascaanood wax ka badan sanadka ilaa iyo haatanna aan tallaabo guud ahaan weyn oo la sheega ka qaadin ciidamada somalilan ee duleedka magaaladaasi laascaanood kusugan waxaana dhaliilo kala duwan loo jeedinayay ciidamada kala duwan ee meelaha kala duwan kayimid kuwaasi oo ilaaiyo haatan magaaladaasi laascaanood kusugan gudaheeda balse banaankeeda aanan wax shaqa ah ka qabanin madaxweynaha iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee hoggaanka is khatumo ayaa la sheegay in ay saaka hogaaminayeen owlgal balaadan oo ka dhacay doleedka magaaladaasi laascaanood gaar ahaan dhanka bariga iyo weliba galbeedka magaadaasi laascaanood waxaa hogaanka aatuma haatadoonaa in sameya dhaqdhaqaaqyo ay ku rabaan inay ciidamada somalilan kaga fogayaan magaaladaasi laasaanood ciidamada somalilan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaay kusoo siaeen magaaladaasi gudaheeda waaanala sheegay in qeybo kamidah magaaladaasi laascaanood ama xaafadaha qaar ay tagaan ciidamada somalilan iyadoo laga arkay muuqaalo ay soo duubeen qarkamidamaamalila ugasikastooo xaalkuada madaxweynaha maamulkaasi khatumo ayaa wacad ku maray in uu samayn doono waxaana horey loo arkin oo magaaladaasi ugu cdaro ka dhigi doono waxaana haatan la sheegay in madaxweynaha iyo weliba guud ahaan xubnaha kala duwan ee ci khatumo ay bilaabeen inay dhaqraaqya ka sameeyaan gudaha magaladaasi lascaanood kaasi oo la doonayo in loogu diyaargarabo dagaal aad u adag oo lala galo ciidamada somalilan ee duleedka magaaladaasi lascaanood kusugan sanad ayay kusisiqaysaa markii uu bilowday dagaalka udhexeeya ah ciidamada somalilan iyo waliba dadka deegaanka oo iyagu si iskooda isku xilqaamay doonayana in ay halkaasi guud ahaan ku dagaalamaan qaar ka mid ah dadka u dhundaloola xaaladda magaalada laascaanood ayaa waxa ay guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey falanqeynayeen dhibaatada ka taagan magaaladaasi laascaanood iyo weliba halka ay salka ku hayso waxaa dad badan ay sheegeen in puntland ay lugoynayso magaaladaasi laascaanood ay u muuqato in ciidamada ka yimid dhanka maamulkaasi puntland ay yihiin ciidamada haatan hortaagan in halkaasi lagu kala baxo waxaana puntland ay doonaysaa in magaaladaasi buuqa iyo dhibaatooyinku ay kasii taagnaadaan si ay ugu ogolaadaan dadka reer sool inay ku biiraan dhanka gobolkaasi ama maamulkaasi puntland maamulka khaatumo iyo weliba guud ahaan hoggaanka dhaqanka ee khaatumo ayaa waxa ay horay u diideen dalab uga yimid dhanka madaxweynaha maamulka puntland shaiid cabdulaahi deni oo ugu baaqay in gobolka sool lagu soo la daro puntland inta laga xoreynayo gobolada kale ee i a c c khaatumo sheeganayso balse odayaasha dhaqanka qaar ka mid ayaa la sheegay inay arrintaasi ku gacanseyreen halka qaar kalena ay ogolaadeen ilaa iyo haatanna madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ma uusan joojinin ololahaasi uu ku doonayo in uu guud ahaan sool ugu soo daro ama uu ugu daro dhanka maamulkaasi puntland waxaan la sheegay in howlaha ugu waaweyn ay ciidamadaasia qabanayaan inay tahay in ay u muujiyaan dadka reerlaas caanood in magaaladaasi aanay xoreysmayn ama guud ahaan aanay ka baxeyn ciidamada somalilan iyadoo halkaasi aanay si toosa ula wareegin ciidamada maamulka puntland oo doonaya in ay halkaasi kharashaad badan iyo weliba lacago badan ku bixiyaan si ciidamada somalilan looga saaro halkaasi waxaana sidoo kale xogo hoose ay sheegayeen in puntland ay u sheegtay khaatumo in maamul maamulka lala dagaalami karayo balse haatan qabiil aanay la dagaalami karaynin guud ahaan maamulka somalilan waa sida iyagu hadalka udhigeen waxaanay sheegeen in somalilan ay tahay maamul muddo dheer lasoo dhisayay si kaasi oo aanay suurtagal ahayn in xilligan uu qabiilkaasi u babacdhigo waxaana ay ka dhaadhicinayaan ama gudahan ay doonayaan a ka dhaadhiciyaan maamulka khaatumo inuu kusoo biro dhanka maamulkaasi puntland arrintaasi ayaa la sheegay inay tahay dhibaatadai ugu weyn ee haatan magaalada las canod haysata waana magaalo ay isku haystaanba saddex qolo oo kala duwan waa somalilan puntland iyo weliba dadka deegaanka ee magaaladaasi iyagu iska leh oo dhanka ay raacayaan weli ku wareersan doonayana inay wax u gaarah ama u gooniyah iyagu ay samaystaan waa tahay haatan anigna wararka naga soo gaahaya buurta gacan libax waxay sheegayaan in ergadii kala duwanaa ee ka koobnaa xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee isku xilqaamay in ay soo afjaraan colaadaasi iyo weliba inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee xukuumadda iyo weliba jibhadda buurtaasi ku jirta in la kala diray oo xilligan aanay wax shaqaa ku jirin sida ay xaqiijiyeen qaar kamid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan oo iyagu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee isku xilqaamay in ay arintaasi soo afjaraan waxay sheegeen xildhibaanadu in markii ay labada dhinacba u tageen oo ay arimahaasi kala hadleen in dhinacaay wax ka socon waayeen ay tahay dhinaca madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waa sida iyago hadalka udhigeen waxaanay sheegeen in dhanka madaxweynaha ay noqotay dhinaca caqabadu ay xilligan ka taagan tahay lama ogaa قدهان ايه دوين ايه, ايه مدحيني موسى بيحي عبدي اوركو سارين in ay tahay mid dhabah iyo inkala, in kale balse waxaa guud ahaan dad fara badan oo arrimahaasi falanqeynaya ay sheegeen in dhanka madaxweynaha iyo waliba xukuumadda somalilan ay doonayaan in dadkii dambiilayaasha ahaa ee dhibaatada u geystay ciidanka booliska somalilan iyagu si gaara loola xisaabtamo halka ciidanka kalena ay u fidinayaan cafiis haddii ay dib uga soo laabanayaan deegaamadooda balse jabhadu dhankeeda waxay sheegtay inaan la kala qaadaynin oo ay iyagu hal wado wada marayaan arintaas ayaa la sheegay inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isku fahmi waayeen iyo waliba jibhadaasi buurta ku jirta ilaa iyo haatan xiisadu ay taagan tahay ciidamo fara badan ayaana loo diray aagaarka buurtaasi oo la sheegay inay haatan doonayaan inay howlgallo ama weeraro gaadmo ah ay ka fuliyaan buurtaasi gacanlibaax si gacanta loogu soo dhigo qaar kamid a ragga hogaaminaya ama mas-uuliyiinta waa jabhadaasii hubaysan ee halkaasi ku jirta oo ugu horeeyo taliya oo fareen iyo weliba ciidamada somalilan oo ku raad jooga ninkii sida xun ula dhaqmay askarigii ama sarkaalkii ka tirsana ciidamada araryuda ee lagu dilay buurtaasi gacaniba o ilaa iyo haatan la sheegay in ciidamada somalilan ay ku raad joogaan araryuda iyo waliba ciidan kumandosa oo koobanaya la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ciidan boolis ah balse sida milatariga <laughs> u tababaran oo la sheegay <laughs> in lagu soo carbiye wadanka etoobiya ayaa haatan ka qaybqaadanaya howlgalada la doonayo in lagu qaado aagaasi aaga oo dhan ciidamo ayaa isku hareereeyey waxaana ay doonayaan in haatan si dhabah loo godoomiyo si ay jabhadaasi halkaa ay uga dhibaatonaa